wadaagno shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha dalka iyo daafaha caalamka dhacdooyinka ugu dambeeyay asbuucii la soo dhaafay ka dhacay dalka oo dhan. ee gudahaan xaaladda guud ee dalku aad bay u wanaagsan tahay amni ahaan iyo nabadgelyo ahaan aad bay u wanaagsan tahay marka laga reebo xaaladda dayrtan oo meelaha qaar fatahaado iyo daadad gaarsiisay ee shacab Soomaaliyeed oo awalba la daalaa dhacayay abaartii iyo xaaladihii kale oo dalka ka jiray ayaa dayrtii ugu darsantay iyadoo ilnooyina saameynteedii ay deegaanada dalka fatahaado goobo badan ka geysatay walo ay ugu daran yihiin degmooyinka gobolka Gadoogar ahaan degmada Buurdhuubo oo fatahaadu aad u waxyeelaysay taas oo hay'adaha kala duwan ee dowladdu ay ku howlan yihiin si dadka gurmad loogu sameyn lahaa iyadoo ay jiraan degmooyin kale iyo deegaamo kale oo sidaas oo kale fatahaada iyo daadadka ka dhashay dayrta xilliga dayrta uu saameeyey oo dhibaato ay gaarsiisay. Markaan u soo laabano xaaladda dhacdooyinka amni darro ee dalka ka dhacay, waxaan ku bilaabayaa gobolka Banaadir, caasimadda ummadda Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho, kadibna gobollada kale ama dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Dhacdooyinka ugu dambeeyay ka dhacay ayaan sidaas oo kale tudul istaagi doonaa. Si guud markaan ka bilaabo degmada gobolka Banaadir, gaar ahaan deegaanka Garas Baaley ee gobolka Banaadir, taariikhdu markay ahayd 17-kii bishii Noofeembar 2023 ayaa waaxda saddexaad ee degmadaas deegaanka Garas Baaley abaaro 7:30 ayaa gaari caasi ah oo qudaar siday oo horay u jiray dad muwaadiniin Soomaaliyeed ahaa. qofkii uu jirana aan la aqoonin ayaa ciidamada ammaanku gacanta ku soo dhigeen, waxaa la geeyay saldhigga booliska degmada deegaanka Garas Baaley, halkaasoo gaarigii lagu hayo iyo eedaysanihii falkaa geystay. Wadihii gaariga oo baxsaday ayay ciidamadu ku guuleysteen inay gacanta ku soo dhigaan, lana aqoonsado heybta cidii gaariga iska lahayd, waxaana socota baarista gaarigaas. isla 17-kii bishii Noofeembar 2023 ayaa degmada Xamarweyne gobolka Banaadir ayaa abaaro 12:15 ama 12:00 maqrinimo waxaa ka kacay dab xoogan oo geystay khasaare hantiyeed, waxaana daminta dalka dabka iska kaashaday dabdamiska dowladda hoose ee gobolka Banaadir, dowladda hoose ee Xamar, iyo shirkadda Hormuud dabdamiskeeda oo inta badan degmooyinka meelaha dabku ka dhacaan gurmad gaarsiisa oo garab istaagtay in dabka la damiyo. waxaa lagu guuleystay dabka in la damiyo, ma jiraan wax khasaare nafeed oo ka dhashay, laakiin burbur hantiyeed ayaa dabkaasi sababay. isagana hay'adaha ammaanka ayaa gacanta ku haya sababta keentay dabkaas, baaristiisa, iyo maxay ahayd in laga gungaaro sababta dabkaas uu ku dhashay. degmada Dayniile, isla taariikhdu markay ahayd 18-kii bishii Noofeembar 2023, ayaa howlgal ay si wadajir ah u sameeyeen ciidamada ammaanku. waxay ka sameeyeen dhammaan waaxaha degmadaas ciidamada oo iskaashanayo ahaa booliisii militaare, ciidanka booliiska Soomaaliyeed, iyo ciidanka hay'adda nabadgelyada iyo sirdoonka qaranka. howlgalladaas sameeyey, howlgalkaas ayaa lagu guuleystay oo gacanta lagu soo dhigay dad eedaysanaa oo ku lug lahaa falalka kooxaha weerarada. isla degmada Dayniile, taariikhdu markay 18-kii bishii Noofeembar 2023, ayaa 4:00 iyo bar subaxnimo waxaa wada dhinaceeda lasoo dhigay wiil yar oo aad loo jirdilay. waa 4 sano jiraa kaasoo lagu magacaabo Yaasir Maxamed Yuusuf, kaasoo dhaawac jirdil ah loo geystay, jawaanna lagu riday. ciidamada ammaanka oo bartii ku baxay ayaa gurmad u sameeyey qofka sagiirka ah oo la dhibaateeyey. sida la sheegayna, qofka falkaa geystay ayaa ahaa hooyadiis oo ka baxsatay soonkaas una baxsatay dhanka ceelasha biyaha. degmada Dharkeenley, goofaf dhexdooda ayaa sidaas oo kaleeto waxaa dil loogu geystay taariikhdu markay 18-kii bishii Noofeembar 2023, abaara 11:15 ama 5:45 waxaa dil loogu geystay marxuum lagu magacaabi jiray Maxamed Cabdullaahi Xaajisaas, kaasoo ku shaqaysan jiray mootada feekoonta ah. lamana helin ciddii falka geysata, laakiin hay'adaha ammaanka ayaa gacanta ku haya baarista dhacdadaas. ciddii lagu soo helana maxkamadda awoodda u leh garsoorka ayaa gacanta loo gelin doonaa. degmada Dayniile, gaar ahaan waaxda Kordamac, ayaa taariikhdu markay 18-kii bishii Noofeembar 2023, abaara 7:15 waxaa babgacmeed lagu tuuray dhismo xerada 77 ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhismo ka socday. dad isu soo ekeysiiyey dad shacab ahaa oo meesha maraya ayaa bumbo ku tuuray. wax khasaaraha bumbadaas ay geysatayna ma jirin. dadkii qawaarishta ahaa ama falalka amni darrada ka shaqeeyna goobta waa ay ka baxsadeen, maadaama dadka shacabka ay isu soo ekeysiiyeen. degmada Dharkeenley, ayaa ciidamada ammaanka howlgal ay sameeyeen waxay gacanta ku soo dhigeen 3 eedaysane oo dhac geysanaysay
wadada isku xirta afgooyo iyo muqdisho iyagoo gacanta lagu dhigay hadana ay socoto baaristooda si cadaaladda loo horgeeyay sanayaashaas lana ogaado qasadka ujeedada ay ka lahaayeen dhaca iyo cidda ka dambeysay degmada Kaaraan waaxda Wajeer ayaa 19kii bisha November 2023 abaara 5:30 ayaa dad watay ciidanka uniformka ciidanka ciidamada qalabka sida jamhuuriyadda ayaa israsaasayn ku sameeyay ciidamada kale ee amaanka iyagana gacanta lagu dhigay sidaas oo kaleetana maxkamadaha awoodu u leh ayaa lagu simo gacanta lagu simo markana deegaanka Garas Baaley waaxda shanaad ayaa taariikhdu markay 19kii bisha November sidaas oo kaleeto waxaa bab gacmeed lagu tuuray ciidanka xasilinta caasimada gaar ahaan ciidanka booliisiyo militaar oo amniga caasimada qayb libaax la ka qaadanayay bambadaas ayaa sababtay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ee weliba ay ku jiraan dad shacab oo goobta ka agdhowaa sidaas oo kaleetana eedeysanayaashii bambadaas soo tuuray ayaa ciidanku gacanta ku soo dhigeen waxaana lagu xiray ayaa ciidanku ku baxeen isla markaana dadkii dhaawac ahaa gurmad loo sameeyey eedeysanayaashii goobta ayaa lagu qabtay iyagana la tuunsanayaal maadaama ay yihiin baaristooda socota haddii ay ku caddaato inay dadkii falkaas soo geystay ay noqdaan maxkamadda awoodda u leh ayaa la horgeyn doonaa degmada Waaberi gaar ahaan waaxda koowaad taariikhdu markay 19kii bisha November 2023 ayaa 12kii maqribnimo saldhigga booliiska waxaa soo gaaray warbixin sheegaysa in gabar lagu magacaabo Haboon Maxamed Cali ay ku dhimatay ee gurigii ay deganeed iyadoo aysan jirin wax caddaynaya ama maragoo ka muuqda sababta ay gabadhaasi u dhimatay waxaa gacanta lagu hayaa oo loo hayaa falkaas eedaysanana waa qofkii guriga la deganaa gabar kale oo guriga la degan iyadana waxaa ku socda baaris walow aan wax caddaynaho jirkeeda ka muuqda aan la helin baaristii la marsiiyey haddana wixii ku soo caddaada maxkamadda awoodda u leh ayaa go'aanka gaari doonta degmada Kaaraan waaxda Nageyle waaxaha Nageyle iyo Jabuuti ayaa howlgallo ciidanku ka sameeyeen waxaana lagu guuleystay howlgalladaas in gacanta lagu soo dhigo qolyaha ka ganacsada maandooriyaha iyagoo iyagana gacanta lagu soo dhigay isla markaana lagu wareejiyey maxkamadda awoodda u leh degmada Hodan gaar ahaan waaxda Oktoobar ayaa taariikhdu markay ahayd 20kii bisha November 2023 afartii galabnimo iyo bar ayaa dhaawac midi ah midi loo adeegsaday loo geystay dhibana lagu magacaabo Cabdi Cabdullaahi Cabdi waxaana dhaawacaas u geystay nin lagu magacaabo Kaynaan Ibraahim Cabdi ciidanka gacanta ku dhigeen eedeysanaha isagana maxkamadda awoodda u leh ayaa la waafajiyey Garas Baaley gaar ahaan waaxda saddexaad ayaa taariikhdu markay 20kii bishii November 2023 abaara 12kii iyo 10 daqiiqo oo duhurnimo ayaa dadku labisnaa dareeska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay dhibaato u geysteen qof shacab ahaa kuwaasoo la rumaysan yahay inay sumcadda ciidanka hoos u dhigayeen ayaa dhibaato u geystay qof shacab qofkii shacabka ahaa oo soo dacwooday ayaa ciidamadii ammaanka xasilinta caasimada gaar ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo goobta ka agdhowaa ku baxeen waxay sababtay israsaasayn inay isdifaacaan dadkii dareeska ciidanka watay iyo ciidanka booliiska goobta ka shaqeynayay halkaas ayaa waxaa meesha ku naf waayay sarkaal ka tirsanaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray Xidigle Daahir Yuusuf Cali waxaana sidaas oo kale goobta ku dhaawacmay dhibanihii aqduubka loo haystay oo dhibaatada loo la gaarsiiyey dhibaateynayay eedeysanayaashii falka ku lug lahaa waxay u xiran yihiin gacanta ciidamada ku jiraan waxaana la horgeyn doonaa maxkamadda awoodda u leh sidaas oo kale ciidamo kale oo booliiska ah oo saldhigga ka tirsanaa sarkaalka dhinta la socda oo israsaasaynta qaybta ka ahaa iyaguna waxay ku jiraan baaristaas sidii loo kala cadeeyo sarkaalka goobta ku dhintay qaabka u dhintay maadaama dad murcad ahoo dad dhibaateynayay u gurmanayeen sarkaalkuna sida uu ku dhintay waa in la helaa exactly rasaasta uu ku dhintay iyo qoriga ay ka dhacday rasaastaasi marka iyadana baaristeeda socota waxaanan ku horgeyn doonaa sida ugu dhaqsiyaha badan ka arki doontaan garsoorka awoodda u leh walow baarista kiiskaasi uu goor horeba bilowday haddana gungaarkii maxkamadda awoodda u leh ayaanu uga fadhinaa in gurgaarkaas uu soo baxo degmada Dharkeynley taariikhdu markay 20kii ayaa waxaa ka dhacay shil gaadiid ah oo sababay dhimasho waxaa gacanta lagu dhigay eedeysanihii falka geystay oo shilkaas geystay isagana gacanta ciidamadu ku jiraa sidaas oo kaleeto xamarweyne gaar ahaan suuqa Cabdulla Shidaaye ayaa qof xamaali ahaa ama dadka ku ganacsada gaar gacanka sidaas oo kaleeto ku dhex dhintay isla taariikhda 12kii bisha November 2023 baaris la sameeyeyna waxaa la helay inaysan wax caddayna jirkiisa ka muuqanin in dhibaato loo la gaarsiiyey degmada Dharkeynley waaxda afraad taariikhda 12kii bisha November ayaa
دل لو استعمال توري لجس لجستي أو ضد أي جستين هذا السنة جاشي فرق جستنا كعنت عماد أمان كأي كجران يجينا محكمة داود ولا يا الهرجي جرس بالي جارهان واحد شنات أيام مركل كوي لا تكي بشو نوفمبر لما كنت صدح إلى بعثنا عبارة سديت ساعة دورنمو وحأقول يدا لما مرحوم كواس أو فلك يقول يدا وها إل ك إل كيمت دعوة حرلو جرسي مالنتا مالنتا كون ريسي ولا بعثنا كي بشو هاي دعوة عس إل كسو جرسي أي سيدا مح قريعة عفمات كعدين أي أقول يودين يجنا هذا السنة هي كعنت على وهايا دك ماذا ديني إلى تاريخ كوي لا تكي مركل هاي أي حول قل عيد كوسمية لجوسو بالبادية iyadoo qof dumar ahaa ay timid saliga booliska degmada Dayneele oo codsatay in cunugeeda afduub loo haysto isla markaana dhaqaale la weydiyay ayaa ciidamada amaanku ku baxeen waxa gacanta lagu soo dhigay dadkii falka ku lugta lahaa iyo lagana soo badbaadiyay wiilkii dhalinyarada ahaa oo sidaas oo kale afduubka loo geystay hawlgallada ciidanku gobolka Banaadir iyo guud ahaan dalka oo dhan ay ka socdaan dawladda xubnaha dawladda federaalka hawlgallo ayaa ka socda lagu la dagaalamay sidaan hor u sheegnay khawaarijta lagu la dagaalamay burcada hubaysan qolaha ganacsada mandooriyaha sidoo kale to xuduudaha iyo baraha kontrool ee dalka laga soo galo ciidamadu amar cad ayay ku qabaan inay raad galaan oo daba galaan ee burcada noocaas ah iyo dadka kale ee safar sharci darro ah dalka ku soo galay ama ka baxay taas oo qayb ka ah howlgalka la dagaalanka tahriiminta ee dadka dowlad goboleedada gobolka mudug ee ciidanka booliska ciidamada booliska saldhigada booliska caabud waakh iyo cadaado ee gobolka galgaduud ayaa ku guuleystay inay dib u heshiisiin u sameeyaan dhexdhexaadiyana iyagoo kaashanaya odayaasha xuqaasha deegaamadaas in dad milishiya beeladyo deegaamada daafta labada degmo aafahooda isku darankooda degan kuwaasoo laga yaabay haddii aan dhexdhexaadintaas la dhexdhigi lahayn in dagaal beeladyo meesha ay ka bilaaban lahaayeen sidaasi la eg aana qabiil iyo dilal kale oo ka dhacay gobolka mudug ayaa lagu dilay dibri marxuum lagu magacaabi jiray cabdullaahi xuseen cali kaasoo ciidamaduna ay ku baxeen goobtaas in gacanta lagu soo dhigo dalkii falka geystay degmada intaas waxay ahaayeen degmooyinka dhac falalka ugu waaweyn ee ka dhacay ee deegaamada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland iyagana sidaas oo kaleeto ee boosaaso waxaanu ku sheegnay shirkii Nijiraayda hore ayaa qolihii khawaarijta ahaa gaar ahaan qolada Daacish ay ugu talagashay shirkadda bulsho oo ka shaqeysa dhismaha gaar ahaan magaalada boosaaso isku dayeen inay dhibaateeyaan shaqaalaha iyo dadka loo Soomaaliyeed oo goobta ka gudhowa qarax meeno ay u soo agaasimeen ciidamada amaanka ayaa ka hortagay gacantana lagu soo dhigay sidaas oo kale ciidamada amaanka waxaanu ku sheegnay asbuucii shirkeen Nijiraayda hore in sidaas oo kale ay gacanta ku soo dhigeen dad eedaysanayaal aha oo u dhashay dalka Morocco afar qof aha iyagoo la tuunsan yahay inay qayb ka ahaayeen qulqulka maxay ahaayeen khawaarijta oo gaar ahaan Daacish ee biilaha buuraha calmiskaad ciidamada booliska dowlad goboleedka ciidamada amaanka dowlad goboleedka Puntland ay gacanta ku hayaan iyagana baaristooda socota guud ahaan marka isku soo darno dhacdooyinka aan sheegnay markaan tirada guud wadarta ah korada kaga sheego hawlgalladii ciidanku ay sameeyeen gaar ahaan dalka oo dhan guud ahaan magaalada caasimadda Muqdisho iyo gobolada dalka waxay ahaayeen shan hawlgal dab waxa magaalada Muqdisho ka dhacay laba dab ahaa oo iyaguna khasaare geystay walow khasaare nafeedaysan geysan khasaare maaliyadeed geystay ama khasaare dhaqaale shil waxa ka dhacay laba shil jirdil oo ilmaha loo geystay halbu ahaa bamba gacmeed labay ahaayeen dhaca loo geystay dad shacab ahaa oo burcad uu geystay ciidamada amaanku ay gacanta ku dhigeen labay ahaayeen isku dhac ciidan oo ciidankaas dareeska ciidanka watay iyo ciidanka booliska u gurmado sarkaalku u dhintana hal dhacday ahayd guud ahaan dhimashada marka la isku daro asbuucii la soo dhaafay waxay ahayd lix dhimasho ah afduubku halbu ahaa qaraxa la fashilayna halbu ahaa ciidamada amaanku ay fashiliyeen intaas ayaa maanta shirkeena Nijiraayd ku koobayna oo ku kooban yahay xaaladda ugu badan ee dalka maanta ka taagan waa El Niño san hore u sheegnay haydii ku shaqada lahaa oo sodma ay ugu horeyso iyo dawladda xubnaha ka dawladda federaalka ayaa gurmad deegaanada qaar la gaaray wali fara kama qodna gurmadka la gaarsiiyay ciidamaduna sidaas oo kale gurmadka waa ka qayb qaadanayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ciidanka booliska kuwa hay'adda nabadgelyada iyo sirdoonka qaranka guud ahaan gurmadka ayaa dadka looga qayb qaadanaya deegaamadaas wixii la gaarsiin karo ciidanku ay nafurnimo ku gaarsiin karaan iyo gaadiidka dadka loogu gurmado oo xoogga loogu gurmado oo saldhigyada booliska loogu gurmado oo dadka xitaa meelaha ee biyuhu ay gaareen ee dadka loo soo gurmado gacan la siiyo marka xaaladahaas ayaa dalka ka taagan waa loo istaagay igana si wanaagsan ay u socdaan intaas ay ahaayeen dhacdooyinka ugu waaweyn oo dalka ka dhacay
وحي شركة نجلات ما أنت تسوكو سابسنيا وما سنتين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ويل كيغيو هي إيسو تري إسبتالة مقالة كويالة سومالي سودانيس كو بس الله أكبر ورما يقا تبالان لاميه كو أركاي أبا متايا تربتان مسا تبالي تايو الله إليه هبا الله بين سومالي سودانيس سومالي سودانيس هوسبيتال SSH بريمر وارد وابنجي كولا سعودو بيسا كو هايي بيلا شاكو دي